qalabka sida ee dalka Djibouti oo dabaaldegay sanad guuradii 24-aad ee ciidanka digta iyo difaaca ugu jira danta qaranka Djibouti oo la aasaasay sanadkii 1977-kii bishii 6-aad ciidamada qalabka sida ee Djibouti waxay 22 cisho kaliya ay ka horeeyeen xurriyadda dalka Djibouti taasiyo macnaheedu ka dhigan yahay markay xurriyadda qaadatay Djibouti 22 cisho kadib waxay lahayd ciidamada xoogga dalka ee sugaya amaanka sanad guurada ciidanka ayaa nasiib wanaag waxay ku soo beegantay xilli wadankan Djibouti uu ku dhex jiro barwaaqo soo noo hormuud ka yahay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ciidanka qalabka sida Djibouti waxay kaalmaha horena kaga jiraan ciidamada Afrika ee ka qayb qaadanaya amaanka iyo amniga lagu sugaya xasiloonida geeska Afrika munaasabada xuska ciidanka xuduudda dalka Djibouti ayaa ka qabsoontay xarunta ciidanka qalabka sida Sisow ugu horreyntii dabaaldega waxaa soo gaaray taliyaha ciidamada qalabka sida ee Djibouti General Sakriye Sheikh Ibrahim isagoo jeneraalku ugu horreyntii salaan ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee goobtaasi ku sugnaa sidoo kalena jeneraal Sakriye, jeneraal Subagle iyo jeneraal Taahiro ayaa dhex galay safafka ciidanka socodna ku gaara bixiye faylka ay ku jireen ciidamada xoogga dalka munaasabadan ciidanka ayaa waxay ku qabsoontay gudoonka madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo meel kasta ay joogaan hambalyo gaarsiiyay ciidanka dalka difaaca ugu dambeyntiina waxaa xusid mudan imaanta laga wada dabaaldegay gabi ahaanba dalkaasi Djibouti Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi Telefishka Badcast 24.